شركاً شرائدة سيدة وذا شركة برعاو قبتين وسيركة وزارة عافمات كسومالي لان سلمان عيسى أحمد حق للتوسي برصابك قبل كتقدير محمود علي سلمان رماح ماير كدقمة برعو محمد مراد يشدوا عافمات قبل كتقدير دكتور يوسف تر أيها وحيكاها اللين داوين ما انتي شاليسو قاري مغالا برعو oo wasiirka wasaaradda hawlaha gudiya guriyeynta Soomaaliland Cali Mareexan oo ugu deeqay dadkii uu shuban ku soo riteey magaalada Burco daawadaas oo qayb ka ahay diyaarad wasiirku dalka keenay oo ahay daawooyin waxaanay mahad ballaaran u naqeen wasiir Cali Mareexan uga mahadnaqayna ugu horeyn ilaahay ka bacdi waxaan u mahadnaqayna Cali Mareexan wasiir Cali Mareexan oo shalayto noo keenay lixtan oo dawo ah taasoo aan ku khaldanay markii hore taan moodnay dawo kale taan ka sugeynay hay'ad hase yeeshee dawadii hay'addu dib u dhacday oo noo soo socota tii shalay waxa ay ahayd tii Cali Mareexan noo keenay Cali wuxuu ka mid yahay wuxuu ahaa Cali xildhibaanadii laga doortay gobolka Togdheer markii si hore imankana waa wasiir Cali ilaa intuu tagay Hargeysa ama baarlamaanka galo ama wasiir ha noqdo wuxuu ka mid yahay kuwa horta kaga jira ee ugu furfurcoon dadkii gobolkan ka tagay wax ku soo celiyay weeyaan soo ka qayb galay xagga waxbarashada xagga caafimaadka imikana gurmadkan qayb weyn ka qaatay aqliga iyo xoogaba ku barakeey wasiirro badan oo reer Burca baa jira wasiirro badan oo reer Soomaaliland baa jira oo xilalka qaranka haya waxa weeye taariikhda qori doonta in walba wuxuu kaga qayb qaatay maalay maanta reer Burca uga baahi badan yihiin wasiiradooda xilka haya iyey masuuliyadooda qaranka ma jiraan hadii aan dahay degmada Burco umad badan baa uga mahadnaqayna qof walba wuxuu ku darsadeen waa sheegin wasiir Cali Mareexan ah ugu horeeyo oo deesidii dawladaha ay u caawin jireen case-kan oo kale diyaarad iska dhana oo dawooyin aanu keenay horo maanaan arag ee wasiirka aad iyo aad baan uga mahadnaqayna shalay khald baa dhacay oo diyaarad SRC da la sugayo ayuun bay barasaabka iyo odayaal kale ay markaa ku khaldeen oo ay moodeen diyaaradii tahay caawimada intaan leeg bisha dagaalkaas caafimaadku socday caawimo intaan laga cidno geysatay ma jirto wasiirka caafimaadku aad iyo aad buu u dadaalay laakiin dawada intaan leeg wali cid noo geysatay oo maartay noo keentay waan ku gudoonay ma jirno talaabada wanaagsan uu qaaday qaladkuna wuxuu buu ahaa hay'addu waxay u dhacday bisha shanteeda saddex diyaaradood baa imanaya tii uu baan wasiirku uu qaatay suduuhiye oo aan weydiinaan oo dhawaa tiyalka inooga timi waa idem ma aha runtii wax laga dayay iyo wax la daydayay iyo wax biir iyo faska ciyaarana ma aha cali awl badde isagoo xukuumadda matalaya ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado wasiire ayuu gobolka hadday tahay abaarihii ka qayb qaadanayay iminkana tii uun bay la mid tahay inaanu saxno khalad yaroo technically shalayto dhacay oo ahaa ku dhacay miscommunication kaasoo ahaa iyadoo aanu wasaarad ahaan sugeynay diyaarad dhawaa ayaa wasiir Cali wasiirka hawlaha guud oo saaxiibnahay ayaa diyaaradda waa keenay wasaaradu waxa uu qaadsuntii ay sugeysay markaas salayto waxaanu mahadnaqay hay'adii laakiin tii hay'addu ma iman tii hay'addu ilaa bribeen soo gaarisay hadii Alla ka dhigo diyaaraddii shalay timid dawadii ay waday waxa ku deeqay oo soo gaarsiiyay magaalada Burco wasiirka hawlaha guud Cali Mareexan oo runtii ah nin ku sifaysan waxqabadka deegaamada laga soo doortay Mahad Cali Goodir Star TV Burco.